shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa dhexdhexaadin ka galay mooshinno kala duwan oo iska soo horjeeda oo ka dhex taagan golaha wakiilada ee Soomaaliland iyadoo madaxweynaha Soomaaliland uu iska fogeeyay eedeyn uga timid gudoomiyaha baarlamaanka aana gudoomiyaha xisbiga wadani wariyaha Soomaali Jan looga soo warama magaalada Hargeysa خالد إبراهيم عبدي خلاف كون اسوغو جيره لبا موشين او كلا اه سوولينتا وودها لبدو غودوميي كوخغين اي غولها وكيلادا سوماليلاند يا ان لا سيمو عوددكا خيل كلا قاداي غارو شير غودونكا غولها وكيلادا ايا مانتا كابيلاماي فدي اييشاي مودنياشا غولها وكيلادو يادو لوسوغيي ان موشينيدا اسيل غودوغلا ايا جوغو اسبدلي كدي ماركي اي سو دخغلين غودوميي كوخينكا كواد اي غولها غورتيدا سوماليلاند سعيد جامع علي يا حبنا كاترسن غولهاسي كواس سو جيديو ان ديب لو دغو غودغلكا موشينيدان waxaan codsigaasi gudoomiyey kooxinka soo jeediyay dib loogu dhigay mooshinadan geesta gara gudoomiye ciiro isagu shalay ka hadlay arintan ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay faragelin ku haysay shaqooyinka golaha wakiilada waxa weeye golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland intii ay jirtay xukuumadda Ahmed Maxamed Siraayo waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland bana dagaal lama gelin haddana dagaal kuma jirto waxa soo baxay